waxaa maanta dib loogu celiyay magaalada muqdisho muwaadiniin soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalkan uganda tan iyo markii uu caalamka kala xiray xanuunka safmarka ee coronavirus ee islamarkaana hakiyay duulimnimadii iskii kala gooshi jiray wadamada caalamka muwaadiniintan oo tiradooda gaaraysay 84 qof ayaa waxa u badnaa arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan uganda iyadoona safaaradda soomaaliya ee dalkan uganda ay gacan weyn ka geysatay muwaadiniintan in dib loogu celiyo magaalooyinka muqdisho iyo garowe kadib markii muwaadiniintan ay safaaradda u gudbiyeen codsi ah in loo fududeeyo in dalkii dib loogu celiyo iyadoona safaaradda soomaaliya uganda ay ka jawaabtay codsiga muwaadiniintaasi haddaba qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga entebbe ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan inay dalkii dib ugu laabtaan anigu ah xuseen cilmi caynaan ugandana joogay 2 sano iyo wax ka badan maanta waxaa noo fududeysay ilaahay khayr siiyay safaaradda uganda ee soomaaliya waddankaygiinaan ku noqonay ku faraxsanahay asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa soo koobi karin halkan ugu jeedinayaa safaaradda soomaaliyeed dalka uganda taasoo jaaliyadda soomaaliyeed ka caawisay baahiyo badan ay u qabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan maanta farxaddeen lama soo koobi karo muddo 3 bilood ku dhow ayaa waddanka ku go'doonsaneen anigoo ah maxamed cali maxamuud waxaan joogay halkan muddo dheer waana ku xayirnaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa safaaradda soomaaliya ee dalka uganda dadaalka badan ay u gashay in ay dadkeeda meesha ay ka qaadaan taasna waa mataqaanaa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda soomaaliyeed ee ku nooleed halkan magacayga waa maxamed xuseen cismaan degan uganda ka mida ganacsatada ku nool waddanka uganda maanta waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah dadkeennii oo ilaa muddo 3 bilood ku xayiraa waddanka uganda oo aan safri karin covid-19 dartiis inay safaaradda u istaagtay safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha guud ahaan 84 qof ee maanta dib loogu celiyey magaalooyinka muqdisho iyo garowe ayaa dhammaantood la hubiyey badqabkooda caafimaad ee la xiriira coronavirus ka hor inta aysan halkan ka safrin safaaradda soomaaliya ee dalkan uganda ayaa waddo dadaallo intan ka badan oo muwaadiniinta soomaaliyeed ee halkan ku xayiran dib loogu celiyo dalkii yuusuf maxamed macalin iskashmiir raadiyaha telefishinka qaranka soomaaliyeed garoonka caalamiga entebbe uganda